مجالات تلاح ايا وحا لغا سوصاري حكون لغا غاري علاد مدو كتاقن ديگان كاسي يدو قود احان شعب كودقان غوبالادا سول سناك يا عين اي سو دوويين ففاهنت وركاسي وحا مجالات اللاس عانوت اي حرونت غوبال كسول انو غا صدري ورياه يغا عبد كرين اولول waxaa goor gaaban oo galabta magaalada Talex lagu dhawaaqay maxkamad islaami oo muddo halkaas ka socotay taas oo ay wadeen culimada gobolka Sool Sanaag iyo Ayn xukun lagana gaaray arrin dhibaato weyn ku haysay bulshada deegaanadaasi degan culimada maxkamadan qaaday oo culimo ay ku qanceen qabiilada culado ay dhixmartay ee deegaanka Talex degan ayaa waxa ay xukun rasmi ah ku soo saartay إن محكمة شريعة الإسلام كاي حكومتي إن عبد الصمد على شرعية عيدن كويتي إيه كلي يميد قروي وحانا لغا ربا سيسي من بان لوغة دونية إيه محكمة داسي تري ويحي هالكاسي كرد عاي إيه نف مال إيه داو عباله آزيدو كلا وحا هالكاسي محكمة شريعة الإسلامي غا إيه كشيغين علماء الدين كير كود واقعي حكوم كاسي داعدو ين هوري ودعي وكمي داعدة دي متانو إن لغو دافاسي دي هوري لوغو هشيي وحكم عصوب أهنا آن لغا سوسا هالكاسي لغا دواقو سي ايو سي ودان مرحالة ها كلي اي نبت قليا دا لوغونو سي غوغل حار يو ما كبادان ايا ويحا داقيسين ايا بغلال قف او كمي دا دادوين اها داقما دا طليح وحانا سيوين هالكاسي وغو سودوي اي قيبا ها كردوان ايا بلشا دا يدو هالكاسي ان لوغو مهاد عيريا قدية دي كردوان اي مدادا آد كا افراها بادان غعان تاكوها اي او اي كمي تكا هايين علماء الدين wax garad aqoonyi hanno iyo guud ahaanba dadka degan deegaanada Sool Sanaag iyo Ayn waxa halkaas si weyn loogu mahadceliyay masuuliyiintii ka kala socotay Talesom Tawakkal Ilays iyo kaalin la hadlay ka qaatay hawshaasi socodsiinteeda naf iyo maal bana ku bixiyay sidii kor loogu qaadi lahaa isla kalena waxa iyaguna halkaas loogu mahadceliyay hay'adda FCA si weyn loogu mahadceliyay kaalintii mugdi lahayd ee nabadaas ay ka qayb qaadatay qada xukunka sharciga la beddelo waxana waa xukun sharciya maadaama ay sidaa tahay arintii halkaas aa shariicada islaamku ay dhigtay siiqada in la bedelo maaha inaad fakirkeenu xumaad in reer la saaro samakaab cali arinta looma qabsan lama saarin maxkamadna ma saarin reer faan cali lama saarin xukumkaasi waxaa la saaray cabdisamad cali shire iyo ciidankii uu watay cid ka sabaha ahaadaan inay waxay wali ay sii socdaan waa nasiib darro faarax cali iyo samakaab cali waxa weeyaan inay arintaasi si dhab ah uga walaaloobaan hawsha dadka dhiga maqan iyo dhibaatooyinka dhacday iyo dhaawaca iyo kuwa dhaqtarada ku jira iyo kuwa wax weeyaan guryahoodu ay wax gaareen iyo wixii maqan oo dhan iyo furka maqan waxaa laga rabaa inay raadiyaan oo ay baadi doonaan oo gadkay gashaba ay ka daba galaan uqaasha